dhalinyarta ay kasoo jeeda beesha jaasiyad ama ciidamada kasoo jeeda waa ciidamo ciidamadii hore uga goostay mahad cambaashe oo dib markii ay gunta hirdiyeen xaqiiqda ogaadeen dib mataqaanaa mabdaoodii kusoo laabanaya ciidamada kale ee meesha jooga ama gobolka sool ugu sheegay inay somaliland tahay si dhaqsaara ay uga baxaan dhulkoodana iyagu ay u tashanayaan saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa laga soo sheegaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kuwaasoo sheegaya in ciidamo deegaankaasi ay isku dhaceen islamarkaasina halkaas uu ka dhashay dhaawac iyo dhimasho si aan warbixintaas u xaqiijino sakariya saajin ayaa khadka telefoonka noogu jira oo si dhow arrimahaasi ula socda sakariya ugu horey maan kusoo dhaweynaya aad iyo aad baad umaadsantahay isxufisa cabdisamad jirre waxaad bal warbixin naga siisaa adigaa u dhuun dalola arrimaha laascaanood saacadihii lasoo dhaafayna waxaad la socotay dhalqaaqooda waxaa la sheegaya in halkaas dagaal ka socdo cabdisamad inta kulley xogaalkayga ah waxaa jiray isku dhacyo ay ciidamadii markii hore laysku odhan jiray maleeshiyaadka weyn gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degaamada bariga sool iyo bariga buuhood leh ayaa halkaa isku dhac weyne ku dhex maray khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira ciidan taabacsan jeneraal mahad cambaashe iyo kuwo kale oo taabacsan horjooge cabdimadoobe ayaa halkaa saaka ilaa iminka xabadda way socotaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawac intuu leeyahay inaan ma xaqiijin karno way maxay tahay waxay isku dilayeen marka waxay isku dilayeen kolley khilaafkii soo kala dhex galay garaadada iyo nimanka dhalinyarta ah dabka la saaray wixii ka noolaa oo markii hore been loo sheegay laguna dagaal geliyey nidaam la mid ah nidaamka dariska la ah somaliland ee la yidhaahdo puntland ayaad u dhimanaysaan dabkana lagu saaray markii dambe xaqiiqda ogaadeenna dee intii nooleyd way isdaba qabteen marka dhalinyarta ay kasoo jeeda beesha jaasiyaad ama ciidamada kasoo jeeda waa ciidamo ciidamadii hore uga goostay mahad cambaashe oo dib markii ay gunta hirdiyeen xaqiiqda ogaadeen dib mataqaanaa mabdaoodii kusoo laabanaya ciidamada kale ee meesha jooga ama gobolka sool ugu sheegay inay somaliland tahay si dhaqsaara ay uga baxaan dhulkoodana iyagu ay u tashanayaan marka khilaafkaas ayaa keenay garaadadu dhowaan iyagoo shir jiraay qabtay waxay sheegeen in khilaafkii dhexdooda kuraasta puntland ku aadana ay ka heshiiyeen maxaa markaa taa iyo tan isku khuseeya mar hadday garaadadii sheegeen inay heshiiyeen waa hadal korkaxaajab ahaa hadalkaasi hadal ay iyagoo gurigay ku shirayeen kolley inaad warbaahinta waad ka aragtay dhalinyartii jamaahiirta ay mataqaanaa u bixiyeen ama loogu yeedho ayaa iskuweer ka qabatay marka badbaado iyagu laftigooda inay gurigay ku shirayeen ka baxaan ayay ku dejinayeen dhalinyarta laakiinse way ku kala qaybsanaadeen waxaana isla xaqiiqsaday dhammaantooda hoosta ka xariiqay waxa la yihahdo maamul goboleed la yidhaahdo ka kooban bariga sool iyo bariga degmada buuhoodle inaan maamul goboleed noqonayn markii taas iyagu way wada xaqiiqsadeen sidii ay hore aadad u ahayd ayayna ay u qaybsameen kuwa puntland taabaca iyo kuwa somaliland taabaca marka kulli shay ifjecila asariyaba baashaasi ay kusoo dhammaatay way kuraastan ay isku haystaan qaarna diidan yihiin qaarna ay doonayaan inay ka mid noqdaan kuraasta puntland baarlamaanka waa kuweeg garaadada laftooda u kala safanay yaa ka mid ah garaadka jaamaca garaad cali ayaa isagu dowladan nimanka cimrigeedu dhammaaday saciid cabdillaahi diray ayaa heshiis isaga iyo isaga labadooda u gaara inuu 17 kaba uu soo xulo ay hore ugu heshiiyeen tiina waxaynu waatay bannaanka markay timi garaadadii kale iyo dadkiiba waa laga hor yimi dhinaca isbahayska mucaaradka iyaguna aada uga qayliyey calaayi kulli xaal sida garaadada kulankoodii ku caddayd inay waxaasoo dhan ay isku baarkeliyeen waxaa maragi markhaati u ah
waxay oran lahaayeen kuwa iminka ku metela hayso casilaan madaxweyne ku-xigeenka axmed karaash hayso casilo ayagu baaq lahaayeen marka waxa weeye baktiga mucuna fuudkiisana waan cabaabay arrintoodu noqonaysaa kuwa cusub lama soo dooran karo waxaa ka dhow hadday ka dhab tahay kuwa joogay oo ugu baaq lahay hayso casilaan way ugu dambeyntii walow waraysigeenu koobnaa somalilan maxay tahay tallaabada ku aadan ee ay dhinaca reer laascaanood ay ka qaadaysaan somalilan cashar fiican waxa uu noqoto wixii xukuumadda waxaan ku baaqaynaa inay ka qaataa khaladaadkii hore dhacay inay garaadada gogol u dhigto nabad ugu baaqdo xabad joojin ku dhawaaqo ku dhawaaqdo wixii hore iyo wixii qaldamay oo dhanna xukuumaddii dowladda somalilan ha saxdo dhinaca kalena waxba yaan wixii halkii ina jibuutaagu sheegaye kala dhimanayaynaan isku dhiman halkaa intaa lagu joojiyaan ugu baaq lahaa waaye sakari aad iyo aad baad mahadsantay walow aad baad mahadsantay